مشرح مدحونها حسبك معارض كيوعد جمال علي حسين وشير جرايد ku qabtay xarunta xisbigaas ee magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Soomaaliland u soo jeediyay inay ka baxdo wada hadallada ay kula jirto dawladda federaalka ee Soomaaliya kaasoo lagu wado inay bishii 8aad ee sanadkan ay ka furmaan dalka Turkiga waxa ugu dambeysay tii ay yiraahdeen hawada ayaan ka soo guul ka soo gaarnay hawadiina waa taymka dusheedii la nagu dulibsaday oo ay Soomaaliya la wareegtay hadda waa hawadii shanta wasiiriinta Turkiga tageen ashirka ku soo galeen inta halka soo fadhiisteen ay yiraahdeen guul baan ka soo gaarnay war wada hadaladii Soomaaliya ee inoo socday waxa Allaale waxay nagu soo kordhiyeen mashruuqadeedii Soomaaliland way dhaawaceen dawladana waxaad moodaa in la la'aan ay ku socoto meesha ay ku socotana garamayno iyo sida wax u wato waxaan anagu ku raacsanahay taas baaqi ay soo jeedeen xisbiga wadani ee ahaa wada hadaladaasi in complete la joojiyo dalkana uu isugu yimaado istaraatiiji cusub oo siyaasadda arrimaha dibadda ah oo loogu raadinayo dalka اعتراف إنه ما صوّده وده هذا الله Soomaaliya Turkiga la sii tago la soo tago anaga waxaan u aragnaa arrin shakhsi ahaaneed geesiga Jamaal Ali Xuseen waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ku guuldareysatay inay wax ka qabato markab xoolo sidee oo laga soo celiyay dalka Sacuudiga xoolaha waxay noo furay xukuumaddii hore mudane Daahir Riyaale kaale xisbigii udub aad bay uga shaqeysay xukuumaddana waxaad arkaysaa dhowr jeer in la soo celiyay xoolaheeni ilaa 40,000 oo neef la soo celiyay dadkiina waa waxay ku nool yihiin waa waxay quudsadaan waa dhaqaale dhabartii dhaqaaleyn wasaaraddaasi way ku fashilantay in wax ka qabato arrimaha noocaas ah xisbiga kale ee mucaaradka wadani ayaa isagu hore xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay ka baxdo wada hadallada u socda dawladda Soomaaliya Khalid Xabsi Kalsan TV Hargeysa